jirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan chef Hu ayaa sheegay in ay sii xojinayaan xiriirka saaxiibtinimo ee ay la leeyihiin jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka kharajiga ee Taiwan oo caasimadda dalkaasi ee Taipei kula kulmay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliland Marwaad Naadan waxa uu sheegay in ay Soomaaliland tahay saaxiib muhiim ah oo ay ku leeyihiin bariga Afrika isla markaana si kaashadaan dhinacyada horumarinta Soomaaliland waa saaxiib muhiim ah oo ay Taiwan ku leedahay gobolka bariga Afrika waxaanu si wadi doonaa iskaashi kala duwan ee aanu la leenahay Soomaaliland ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan chef Hu oo kula kulmay caasimadda Taiwan Marwaad Naadan ayaa yaduna dhinaceeda waxa ay bogaadisay xiriirka u dhaxeeya Soomaaliland iyo Taiwan oo ay sheegtay inuu yahay mid miro dhala Marwaad Naadan waxa ay sidoo kale ku amaatay Taiwan in ay gaadhay horumar ballaaran oo dhinaca tiknoolajiyada iyo waliba siyaasadda ah iyadoo ku bogaadisay horumarkaasi in Taiwan ay sii wado macmiil si aad u hesho internet iyo kohadal aan xadi lahayn fadlan ku shubo 4000 oo u dhiganta 24 saacadood garaac xidig 101 afargeys dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood kadib geli lambarkaaga kadib pinkaaga Somtel waa shirkadda dadweynaha